خسارة سوو جرا دمشق يا داوعي يا كذا شيء دقال ده حمراء إذا ما كوا ترسم بنتلان كديم مورن كذا شيء دقيتان كديارة إلا سعتي قدومي كحين ككواد أقل كهوسة أو دي معاونه دقال كان أو كذا عياف كهرة جرون كديارة ده هي مركي دم بل جوجل يستي إلا كلا قاضع إذا ماذا قار كم ده هجان كذا قن كا قبل كبري أو شركو قبته مجال ده بوساسو أي سوو الجرا ورقة صوصاري دقال كان ده حمراء لبدا أيضا أو كذا ترسم بنتلان وحنا أي سدوا كل كهالين دي بعلنتها معاونة كتيم الدولة فدرال كا سوماليا ومن تلقى عليه جرون كديار دها أي مجال ده بوساسو. دتك وحلو وده هي ودت سوماليا وأباري دباتو هاي ستو ومارقتي حالة معلولة كجرتو قبل كان إيه أنت كهر رئيسا مسؤول كسو جدوية قبل دان أهنا هير فدرال أرنتاس علنتا مسؤول كفلك إن ولك عو أنا ورقان كبنت لنا أرنتا سوحن ورقنا أرن عن كهبونين شعب كبنت لنا يدولة دبة حنو عضينا إن أرنتا سو إن يتهي أرن آدو فالحن مسؤول قرن دجان كيس أسرة ضد كيس أسرة إن لجهر تاجو اللي يراهدو ما أدي كرتيد حنو قادن كرنما سعدي الصلاة oo ahna ku sameey madaxweynaha waxaan la soconaa inay timi gobolada Puntland qayb ka mid ah iyadoo macaawana wada qaybti kale ah ay maanta iman lahayd waxaanu ku baraarugnay in la yiri diyaaradda hawada laga cish kadibna waxa la yiri boosaasi timiyo iyada iyo alaabteediba dib baa loo cish waxa shacabka qabta iyo waxaanu aqbali karno iyo wax la yeeli karo minatoona ma total Puntland wax la wadista weeye oo xallo wada sameeyay madaxweynuhu bariba ka soo jeeda madaxweynuhu waxna qabata maaha qofku doono ha naqdo ama xil dowlad ha hayo ama xil kale ha haye dalku waa u furan yahay inuu yimaado dalkiisa u yimaado deegaankiisa u yimaado wax kasto oo awoodana uga qayb qaato runtii arrinkaas kaysi maahan anagu aad baan uga xunnahay waana la iskalaad xisaabtami doona insha Allah taala arrinka labaad gobolka bari amnigiisa iyo nabadiisa iyo xasiladiisa waa wax muqaddas oo ina wada saaran kaysi ma ahaan iyo ka shakhsi ahaan qof kasta waa saaran yahay waxaan u soo jeedinayaa dhacdada maanta ka dhacday ee sarsaasaynta ahayd ee dhimashada iyo dhaawaca ku timid inuu Ilaahay u booga dhayo intii dhimatayna una xariisto subhanahu wa ta'ala inta dhaawacan u booga dhayo maanta meeshii dawladdu iyadoo ay gargaar u sii fidin lahayd maanta in laga sii celiyo garoonka magaalada Boosaaso aan arintaas waa arin run ahaantii sumcad darro weyn u keenaysa aad baan uga xunnaadaanahay madaxda dhaqanka sida ismadu u sheegeen apologies baan ka bixineynaa waxa kaloo jira shaqaaqo yar oo ka dhacday idana garoonka laboorka waxa leenahay iyadana intii kolay wax ku gaareen annagu hadda ma xaqiijin karno Ilaahay maaragtay ha u booyo dhabo wixii kale oo maaragtay kolay gadaalba laga ogaan doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba anaga arinta aad baa uga xunnahay hadda reer Boosaasonahay ama reer Puntland arintaasna arin qabata maahan hawshaas anagu waxaan leenahay marka hore gudoomiyaha ku xigeenka ahna ku simaa madaxweynaha waxaan leenahay waa ka raali gelinayna hadaanu nahay dhaqankii waxaan leenahay arinkaas raali gelin baanu ka bixinayna waxaan malaynayaa in dawladda federaalka iyo dawladda maamulka Puntland inay wada xiriir wada shaqeyn iyo hadayba cusub yihiin inay ma fileen in dib ay jiddo anagu marka waxaan u garan karno maaha waxaan isleenahay hawshaasi waa arin khaldan wadankana macaawinada iyo waxa loo keenayo gaal iyo muslim wixii wada ummada dhiban in loo keeno macaawinada oo la soo gaarsiiyo saasana anagu soo jeedinayna arinka labaad waxa weeye shaqaaqada iyo xabada maanta ka dhacday magaalada waxaan leenahay labada daraf oo ka wada tirsan ciidanka inay xakameeyaan xabada iyo dhibaatada waxaan leenahay wixii dhibey ku gaadhay anagu ma garan karo dhibta intay la eegtahay wixii wax ku noqday Ilaahay weynaa hoob uga dhoyo waxaan leenahay mas'uuliyiinta labada daraf oo labada ciidan oo isku dhacay inay xakameeyaan amniga iyo nabadgelyadana ay gacanta ku qabtaan ma garan karno ilaahay hadda xaaladaas iyo waxa keenay waxaan leenahay waa in baaris lagu sameeyaa.